طريقة حق العيالم حبل هذا الصراخ عيالم وبك ساني قود عيالم سمال الله ودا ولدو سمال الله ودا ولدو عدوغا ملي بشيكتو عمريغا مسوه قابتو عدودا مسوه ليحذي عليها وعسي مونو كغلو لا عركو هموقو وامي عوا وامي عالان ككورو قادة اينو وضا عيني عالان ككورو قادة هاي هاي وامي عوا وامي عالان ككورو قادة عالان ككورو قادة I know what I did there. Waydiida Xamar waxaanta magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ka qabsoontay munaasabadda 18ka May 2023 guradii ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland xornimadeedii ka qaadatay dawladdii la isku oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaana wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa isku soo baxay kumanaan iyo kumanaan kamid ah shacabka magaalada Hargeysa iyo waliba ciidamada kala duwan ee Soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen militariga booliska asluubta dadamiska ciidanka ilaalada xeebaha iyo waliba ciidanka ilaalada xuduudaha si ay uga qayb qaataan maalintani qaran ee 18ka May ciidamada kala duwan ee Soomaaliland ayaa iyagu socod dheer oo gaardiya ku soo maray wadada weyn ee halbowlaha ah ee magaaladani Hargeysa iyadoo halkaasina ay ku soo bandhigayeen gaadiid aad u tiro badan iyo welibana sanad ciidan oo aad u xoogan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasii ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa yidhi sanad guradan maanta aynu dabaal degannay halgankeedu wuxuu bilowday bishii July 1906-kii dawladdii horeysay ee laga dhisay xamar inagu oo doonayna dhammaan Soomaali haddii la ahaa Soomaali weyn shan Soomaalida isu yimaada iyada oo Soomaaliland ugu horreysay dalkii cashantii calanka qaatay shuruud la'aan iyo iyadoon gorgortan badan gelin maalin labaadii ay xorriyadda qaatay 27-kii baarlamaankeedu wuxuu go'aamiyey in shuruud la'aan la doono shantii Soomaaliyeed oo inagu aynu u horgallo oo aynaa shuruudka xorriyadda midnimada aynu bilowno sidii baa lagu tegay khilaafkii halkaa ka dhacay oo ka bilaabmay dowladdii ugu horreysay ee la dhisay July 6-kii wuxuu u quus gooyey inay Soomaali isu timaado saddexdii kale markay arkeen isha calanka la laada Soomaaliland si wax loogu qaybiyay ayay dib uga baageen saasana ilaa maanta kula maqan yihiin oo mid waliba deegaankiisii halkuu degana dowlad ka dhistay oo uu la nuur yahay haddii aynu ku hakarno khilaafka muxuu ka dhacay dowladdii halkan ka tagtay ee Soomaaliland Protectorate calankeeda qaadatay iyo Soomaalidii Talyaaniga ka xorowday markii ay isu yimaadeen ee Soomaaliland tii shuruud aan baarad kula midoobay waa hal wasahlan waxay qaybiyeen iyaga oo markaa xaruntoodu loogu tagay oo marti looga ahaa walaaltinimo loogu tagay waxay yiraahdeen madaxweynaha koonfur baa leh ra-iisul wasaarahana annagaa leh wasiirka khaarajigana annagaa leh wasiirka daakhiligana annagaa leh wasiirka maaliyaddana annagaa leh caasimaduna waa xamar yakaduna waa xamar labada taliya ciidanka militariga iyo ciidanka booliskana annagaa leh waxaanu idin siinay saddex wasiir iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare ku xigeen iyo saasoo ku shaqo gasha khilaafkii maalinta bilaabmay wuxuu socday kolba heer u yeeshaba 30 sannadood kol hadal biyo gabaybo ahaa kol gubaabo ahaa kol maxaanu yeelaystaan ka daaya ahayd wa maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi telefishinka CBA Hargeysa.